anada warkayga waqtiga ka binki isbitaalka dhejedabula anaga waxaan ku yelnaa xuduudkan xignaa anaga ilaa iyo 200 km aan u jirnaa headquarter xafiiska oo wajir laga maamulo. Waxaa iska jirtaa dadkii, waxaa iska dhici kartaa maamooyinkan umulaan oo ilmihii siday rabaan ay u dhalan waayaan, waxaa iska jira jad yaro pressure oo markaa uu ku dhufanaya, waxaa iska jira waxyaalaha fara badan. So markii badi dadkanagi waxaa loo rifaara lagu rifaa garaynayay qaxootiga oo dhadhaab, waxaa marna wajeer, laakiin badi dhadhaaba la adinaay. Qof sakaraada maa markaa foolan cuna kasoo bixi waaya laga yaaba haddii ay ambulance kasoo orodda wajeer inay inta imaada qofka iidaha soo taqliil iyo imaanay. Hadda markii kara la siiyo ee mashruuc aniga ee governor-ha aan wadnaa in dhadhajabula hadda la geeyey already hadda lagu boosta gareeyey waqti horta campaign bilajaskii ana ansibaxahay in isbitaalka dhadhajabula la dhisaayo oo mashruuci fara badan laga qabanayo oo gabdhaheenan la referral lagu hagaajinayo inta logu ay lagu hagaajin doono oo deegaanada ku xeeran dhadhajabula markaas isbitaal ay ka helayaan ay ka helayaan. In maxaa kale oon sameyneynaa isbitaalka anaga la keeni doono MOH oo nin weyn oo takhtar la keenaya. Isbitaalkaas cumrina waqti aan soo galay gudihiisa gabdhaha hadday umulaan hadday mataqaan waa iska smith so takhtarintu ku rafaadeen dhagax markii biyadu dhig ku daata hadduu mataq ku daata wuu iska shiirayaa. So markii malaha waxyaalo badan oo qalab fara badan oo meeshii anaga waxaan ballan qaaday isbitaalka inaan ka dhigaya tiles aan gelinayo oon sifadhu wasaqda iyagu loogu dhaqaa. Waxaan ka ballan qaaday inaan keenaya isbitaalkan nin weyn oo MOH oo ka shaqeeya. Waxaa kaloo ballan qaaday in isbitaalka dhadhajabula waxa la dhahay theatre oo bahashan qalitaanka aan dhahna in la keenayo. Hadda already ninka iida ahaa MOH ka dhadhajabula waa lagu boostgareey, waraaqdiisu waa qatay, hadda wajeer buu joogaa. Markan wiigan horteena la gaara aniga asagoo ansixinaa meesha la tagaa isbitaalka lagu wareejinaa oo saakii hadda dhadhajabula kajiska aan aniga waqti kambiinka hadda adiga aan dhaha 70% waa inaan deliver gree yaan fukaasta kolba dadweynaan waa la weydiin doonaa ayagana afkooda waxbay ku sheegi doonaan. Maxaa imaaday theatre-ga budgetkan hadda already waan gelinaynaa July in oo la soo adabaad gareeya war maxaa la rabaa in theatre laga dhiso wixii tuulooyin meelahaas mise magaalooyin kale agiha annaga oo ma qabin hadda magaalooyin badan oo qaban oo wadsaa jiraan in ay hoos imaadaan oo arrinta iyadii ahayd meeshii laga helaa daawa dadka referralkii faraha badnaa in uu yaraada. Waa tahay waqtiga haya tan kale oon wadna ka cusaynaynaa lacagtan 25 million gaafanaan oo waqti garna insha allahu waana lagu heshiin doonaa in war walba ambulance loo gada waa isku dayrabnaa lacagaan 25 million ke hataa aanan gadna si lagu gadi lahaa waa in hadda la fiiriyo oo standby ay noqoto. So marka dadka dhimashadii ilaahay baa kolba ayaa dhimashada watay inay yaraadaan qaloyintaanki faraha badna dadka la qaada inay meeshiida dadka lagu xanaan leh. So waxyaalahaas oo waxyaalaha hadan ka qabanna wariish in hadda laba sano shanta sano kolba makay dhammaatana isbedel weyn iyo imaan doona dhadhajabula hadda tripka hore dhadhajabula hataa annaga hadda kola hadda meel lagu shira oo barse ma qabi jirin waqtiganagay governor hadduu imaada haddii marta kale imaada haddii waxay imaadaan haddii oo dad socda imaada meel oo barso oo lagu wada hadlaa marka oo ma jirtaxarun oo martida martida ma jir hadda waa laga dhisi already waa diyaar ninka martida hadda taga waxaa lagu soo dhaweynaa barse bagti dhadhajabula waxaan laga dhisi word base project dhadhajabula oo la bixinay mashruuc kale hadda weliba aan samaynahaynaa meel haddana dadka xoolay u badihiin in meel looda iyo ariga lagu daro la dhahay meel looda lagu daro cattle crush caafimaadka de already waan gelinay oo livestock so kuldhu waa la sameynaa loo hadda markoo akoraad kula xoolaha jirin vaccine mar lagu hagaajinaa because xoolo banaan iska taagay mudur karti dadka takhtariintina waa lot of complaints ay ka keeneen. So markii arrinteed maxaa uu lagu yareyn karaa in oo bahashaaniito dhulka laga hagaajiyo. So these are the some of the changes oo haddana intaan soo galnay aan hagaajinay.